waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Tabdheer, duqa degmada Burco, madaxda jaamacadaha, dhakhaatiirta, bahda caafimaadka, odayaasha, salaadiinta, inta ka soo qayb gashay ayaanan wejiyadeeda arkaynin, saxaafadana hortaagan oo ogahay inay tahay lafdhabarta gobolka Tabdheer. Hadday noqoto baahi lasoo bandhigayna soo bandhigtaa, hadday noqoto wanaag iyo sharafna dadka gaarsiisa dhammaantii waxaan ku salaamayaa. Halkana waxaan ka ilaaway haweenweynihii sharafta badnaa, neerasta, bahda caafimaadka, shaqaalaha cusbitaalka guud iyo shaqaale weynaha caafimaadka, dhammaantii waxaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan maranayaa inteena badan oo isku cusubnahay, inteena is aragtaana oo yar tahay, inteena wada shaqaynayna oo yar tahay. Waxaan idiin sheegayaa inaan insha allahu tacaala inta ilaahay ka dhigo sii wada joogi doono, oo waxa weeyaan wada shaqayn wanaagsan oo aynu ummaddeena gaarsiino, aynu insha allahu tacaala ugu shaqayn doono sida ugu hufan. Cabdisuud shalay muu joogin, maanta wuu inaga tegayaa. anigu shalay maan joogino, lix bilood baan xafiiska joogaa, aadan caseer baa joogay, baritoolana waan ka tegi doonaa. Bahashu waa qorwiso, dhib horta ha la ogaado. Maalin walba qaranka nin baa hoggaankiisa qabanaye, ha la ogaado khataasaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa cusbitaalka guud ee Burco sida laga dhawaajiyey 1948 baa la dhisay, waa run marxalada badan buu soo maray. Laakiin waxaan xasuustaa anigu 1993 maalin adeerka iyo maanta laga hooseeya il loogu qalay, il 1993 wuxuu ahaa khataa dhakhtarka indhaha joogay, indhaha lagu qali jiray. waxaan rajaynayaa inaan maanta adeegan wanaagsan iyo habsamo socodka shaqada la sheegayo ee guudeena indhaheennana ku aragno, inaynu kusoo kordhinno qaybihii indhaha, ilkaha, maqaarka, waxa weeyaan patient caringkii ayaan rajaynaya inaan kusoo kordhinno, oo aynaan daawan flower. dadka halkan fadhiya waxaan maranayaa flowerkay daawadaan. haddaa caafimaadka ogtihiin deep down gudihiisa flower ku dhaafsan yahay, waxaa loo baahanyahay service buu loo baahanyay. serviceka inaynu halkaa uu maanta taagaya cabdisuudi soo gaarsiiyey aynu korwisi qaadna loo baahanyay dhammaanteenba, innagoo gacmaha saysan heer gobol iyo heer qaranba ayaa loo baahanyay. waxaan ku sii darayaa madaxda heer qaran, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, waxaan u malanayaa in halkan laga miisgareeyey shaqada badan awgeed, waqtiga yar awgeed, in la miisgareeyey 4 sano u dambeysay lacagtii laga jaray xisbiyada qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jaray inuu ugu kordhiyey cusbitaalada guud ee Hargeysa iyo Burco, oo cusbitaalku helay ka fiican oo ka badan kii hore, uuna soo gaadho gacmihiisa si wanaagsan u soo gaadho, taasina ay keentay markii cusbitaalku wax soo saar sameeyey xaggii sare qarankan laga kabay inuu horumar ballaaran gaarsiiyo si wacanna ugu maamulay cabdisuud. dadka reer Burco wax badan baa lagu xantaa, waxaa lagu xantaa qabyaalad, waxaa lagu xantaa waxyaal kale, qabyaalad ma laha. Burco waxay waa mid way midaysan tahay. Burco waxay u baahan tahay xoolaqabsi, waxay u baahan tahay inuu waxaa cabdisuud ku beeray cusbitaalka guud ee Burco ayna waraabista loo baahan yahay. cabdisuud maalintu ka tago maalin loo gal Hargeysa qabto, qoladii wasaaradda ay aan dhirta ku beeray intana xafiiska joogay, dabaal loo waraabin waayo. run baan idin sheegayaaye idinkaale idinkaaro dhirtii oo laga qalashaba la soo noqdo been idin sheegi maayo. waxa weeyaan runta in la sheega lasamaya, haddayna runta isu sheegina waxba inooma hagaagayaan. war cabdisuud wax kastoo hagaajiya haddaydan hagaajisan oo cabdisuudiga sidaa sameeye kaga tagtaana, waxa weeyaan wuu xumaanayaa. haddii aa waxa uu beera sii waraabsataana wuu sii baxayaa, hataa lagaan ogaado. waxaan ku sii darayaa cusbitaalka TB-da Burco iyo cusbitaalka Mandhay maanta xaaladooda waa ogtihiin, Burcana waa ogtihiin, inagana waa mas-uuliyiin ahaan. waxaa mas-uuliyiin naga saarantay maanta halka ay taagan yihiin inaanu korba qaadno oo aynu bilic iyo dhisme iyo service insha allahu tacaala aynu gaadhsino halka ugu habboon ee dadka xanuun fadhi marka qabaana loogu adeegi lahaa. dadka TB-da qabaana maanta Hargeysada qabadsiine aynu cusbitaalkeenna u diina loo baahayn. intaa waxaan ku darayaa markii la magacaabay agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco iyo agaasima ku-xigeenka xan baa baxday, xanta baxdaan dana halka ka saaray waxa weeyaan
awood bay sidoo la isu geeyay war wax aniga la isu geeyay ma jiraan qaran karo ilaa 1991 shaqo uu lahaa kala dambeyn buu lahaa isitraasin buu lahaa shuruuc buu lahaa shuruuc lagu soo kordhiyo aan oran karo agaasima ku-xigeenka cusbitaalka guud ee burcan mooyaane horta ma jirtaan qabaa saxiixa waa la wada saxiixa jiray taasuna waxaan u arkaa in la wada ogaansho ay tahay inaanay xanibaad ahayn shaqadii cusbitaalka iyo qaranka loo hayana aanay wax dhibaata u keenin baan dadka u sheegaya fariinta dare waxay tahay inaan wax dhibaata ii jirine dadku waxa weeyaan arrinta isu sheegna loo baahay qaranka iyo cusbitaalku sidiisa uu shaqaynayaa maamulkiisuna sidiisa uu shaqaynayaa waxaa ku soo biiray kaliya waa raaxa oo agaasima ku-xigeenka cusbitaalka raaxana waxaan odhan karaa waxaa loo keenay kabaasitiga ay leedahay iyo baaxadda shaqada cusbitaalka iyo gobolku leeyahay inay caawiso agaasimaha cusbitaalka ayaa loo baahayaan filaya intaa waxaan ku darayaa wax badan baa la qabtoo dhismaha cusbitaalku wuxuu soo saaray laga qabtay dowladduna ay kabtay aan odhan karo majoritigana dowladda ayaa awooddeeda badan soo gelisay hadday noqoto dhismayaasha v i bda taana in la xusaan la doonaya waxaan intaa raacanaya war waxaad qarsataaba way ku qarsadaan hadhow baa laysxantaa maalintii madaxweyne dahir yaala kahayn xilka wareysanaya wuxuu madaxweyne sigraan ku yidhi waxaan maalinta kugu wareejinayaa dad midax iyo dad midax waxaan leeyahay cusbitaalka guud ee burco wixii ka dhiman cabdi suudi ilaahay aanu jaanisku u gelinin inuu sameeyo annagaa dumadeeda ay saarantay weliba waxay dumadiisa sii saaranta ninka gaarka uga sii mas-uulka ahay xaandaafa kusii jiraa loo baahanya waxaa lagaga baahanya egisriga aad sheegtay ee xalay aynu saacadii u dambeysay maayor aanu ka soo kicinay ninkii daaru xanaan bur emergency center aanu ka soo kicinay ninkii ct scankii egisriga baa waxaweye saarayay ee aanu gaariga ugu darnay labadii habeennimo inaanu egisriga kicinno meel kasta haddaanu dowladda ka keenanay haddaanu hay-ad ka keenanay haddii aanu bulshada gobolka tugreer intaba ka keenano iyo haddaa intayna halkan fadhidaaba horoosaano nin walooga bixinayaba inaa cusbitaalka u baahanyay egisray u khaasa loo baahanyay inaynu sida ugu dhaqsan badan u dhaqaasina loo baahanyay waxaa loo baahan yahay in altarasoonka meesha yaalla inaynu soo iibsanaa loo baahanyay hadduu fadhiyana aynu kicinaa loo baahanyay wixii cabdi suudi waqti ilaahay siin waayo inaynu ku aanano maahe innagaa maanta joogno mas-uuliyaddii haysane ceebteedana innagaala wanaageena innagaala dadkinooda inaan wanagay waxaa loo baahan yahay inaan isku tashano loo baahan yahay bulshada gobolka tagdheerbaha caafimaadka halkan fadhida waxaan ku boorinayaa war midnimaan idin sheegaya waxaa idin hagaa waxaa idin mideeya waa midnimo weeyaan beeshan keenan baa loo baahan yahay uma baahnin inaad xirsi iyo cali iyo ciise iyo muuse isu saartaan looma baahna qof kasta oo halkan jooga qof kasta oo gobolka tagdheer wuxuu u baahan yahay inaynu magaramasaayo midowno oo u midono danta ummaddeenu u midona loo baahan yahay inay dadka dadkeena xanuunsan ay u midoonaa loo baahanyay war ninka maanta mushahar ka qaata cusbitaalko ama gabadha ka qaadatay ama dhakhtarka ka qaata marka shiftigaagii aad soo geli weydo ee aanu ku weyno agaasimahana aad u yimi weydo ee aniga usa duwaasa dhaxa telefoon la fadula war dhakhtarkii dhakhtar ma joogo waxaan xaq ulay inuu soo kacaan soo dhexgalaan xaq ulay waxaan xaq ulay shaqadiin halkaa kaaga joojiyaan xaq ulay adduun baad qaadatayna bilaash ma shaqaysaan waxaan kaloo halkan ka xusayaa waxaa jirta dhakhaatiir badan waxaa jirta kalkaaliyaal caafimaad umulisooyin aan qaadanin gunno dadka la shaqaalaysiiya cusbitaalka gunnadan aan ku jirin laakiin muddo laba sana saddex sana ilaa sheybaadhistayaal baa jooga cusbitaalka guud ee burca qarankana u shaqeeya kuwa waa mahadsantihin baan leeyahay idinka harmayno xaq inaan ka harmayno haddaanu kabaasitiga cusbitaalka kordhinana ka harmayno inaan mushahar idin siino haddii aanu dowladda idinka helano ka harmayno haddaana haydinka helano ka harmayno waxaan intaasoo raacanaya gunteedu gabagabadii khaalidnimo yaag taagan yahay waxaan ku soo gunaanadayaa gabagabaynaya waraan wada shaqaysano oo aan ummadda u shaqayno oo aan qaranka u shaqayno midna waa iga kaftanaa saaxiibkay agaasin cabdisoodi maalintan xerka la wareegay isagoo miyu soo dhowe laakiin maanta xaflad sharaf iyo karaamaan kusii sugootinayaa sharaf iyo karaamaan kusii sugootinayaa odaygiisii waan hayo odaygiisii waan hayo waan ku ilaalinayaa nus dambeed buu noo noqonayaa waan ula tashananaa wax kasta oo maxamed cabdifaarax iyo raaxa dhaqaajin waayaan iyo anaguba waanu kala tashananaa insha allahu tacaala gacanteeda midig baan noo noqonayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hal fariin baan ilaaway hal fariin baan ilaaway waxaan halkan uga faa'idaysanayaa baxda jaamacadaha bahda jaamacadaha adda halkan ka fadhida kolle waan arkaa caraar uu fadhiyaa maxamed cabdifaarax haftiisu waa ka mid bahda jaamacadaha caafimaadka jaamacadoo dhan kama hadlay bahda jaamacadaha caafimaadka waxaan fariin uga dirayaa inay iska soo xaadiriyaan
wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka dheer oo ay diiwaan geliyaan dadka dhigta oo si loogu ogolaado inay intashan ku samayn karaan hadday xanaano tahay iyo hadday cusbitaal tahay. Maxamed Cabdi Faarax agaasimaha cusbitaalka iyo jaamacada annaga u dhaxayna culays bay saarayaan. Waxyaalo badan baa jira, waxaasaan meesha ka saarnaa dadkuna si ay tahay u yeeshaan. Waanu diiwaan gelinaynaa kabaasitigeedana waan u diyaarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.